شيخ جامع وداد او كميدا علماء سومالي لان ايا شيغي ابارتا يا سخر برك شعبك سومالي لان افيي اني كدشين دنوبتي اي ددكو غلين او اني كتوبت كينين وها كليه لغا بخي كرنا وها او كتلمامي اني تاهي ايدو الهي لو نوقدو او لتوبت كينو دنوبتنا لا اسكا يريو و ابارهان رنتي مانتا اني ساميي وها ويه امدو مانتا رنتي اي اادياد وها ويه وقيلنيسو aan bulshadeena runtii waxaan ku baraarujin lahaa waxa weeye laba qodob warortay waxa weeyaan aanan inagu kasbanin oo waxa weeye gacmaheena aanan ku keenin waxa weeye inagu ma dhicin abaaraha maanta inagu dhacay waa macaasidi iyo dunuubti waxa weeye aanu galay in feena waxa weeye aanu ka galay weeyaan intaana waxa weeye waxa lagu dhaafa toobadkeen iyo ilaahay subhanahu wa ta'ala oo loo soo noqdo oo iyo ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa weeye gacmaha loo hoorsado ilaahayna subhanahu wa ta'ala waxa uu leeyahay fafirru ila allah haqa ilaahay waxa weeye u yaac marka dhibaabkan oo kale ay dhacaan waxa weeye dadku runtii ayaami u dambeeyay miidiyaha waa arkayni waxa qeyla dhaanta la waxa weeye qofba meel waxa weeye uu maaragtay cuskanayo war waxan leenahay qeyla dhaanta ugu weyn waxa weeye dadka muslimiinta laga rabo waxa weeye inay dirtaan wa haqa ilaahay subhanahu wa ta'ala inay u yaacaan ilaahay waxa weeye inay xasuustaan ilaahay subhanahu wa ta'ala inay gacmaha waxa weeye hoos hoorsadaan ilaahayna subhanahu wa ta'ala waa qani wa alla waxa weeye deeqtoon wa alla gacan weyna oo waxa weeye makhluuqiisa isagu dhamaan waxa weeye kaafi kara waxa weeye gacan kale oo wax maaragtay kaafi karta oo ummada waxa weeye baahi tiri karta oo qof waliba waxa weeye halku ka ciilan yahay ka baahi tiri karta walaalayaal ma jirto waynaan ilaahay subhanahu wa ta'ala waxa weeye walaalayaal u soo noqorna oo ilaahay subhanahu wa ta'ala inuu xusuusanaan leey waxa weeye ummada muslimiinta Sheikh Jaamac Wadaad waxa kala oo fariin u diray ganacsatada Soomaaliland ee badacadaha ay keenaan qiimahooda kor u qaaday bilihii u dambeeyay isagoo ugu baaqay in Ilaahay ka baqaan oo shacabkooda u naxaan oo badacadaha ay jabiyaan oo aanay noqon kuwa markasta faa'iido raadinaya maadaama adduunka laga tagayo wax kasto aad shaqaysatana aanay waxba ka raacaynin marka laga reebo kafanta yar ee qofka lagu duubayo aan fariinta ugu dambeysa ee halkan waxa weeyaan ka diraya waxaan u diraya waxa weeyaan ganacsatada Soomaaliland baan u diraya maanta umadeeni runtii way jilicsan tahay waxa weeye abaaro ayaa waxa weeye naafeeyay macaashadii oo kor u kacday ayaa iyadana waxa weeye umadu ay maanta ka cabanaysa waxa weeye dad fuqara ah oo ayna waxba haysanin ayaa waxa weeye inagu dhex nool waxay nagu dhex nool hooyadii waxa weeye social media oo hinteeda ka arkayseen oo kale waxaana si xaqiiqa ah kuwayadana xagga hoose ka sii xiga inay waxa weeye ku nool yihiin baa xaqiiqa ah oo waxa weeye ayna dhex joogaan kuwaasi maanta waxay u baahan yihiin naxariis iyo waxa weeye gacan qabasho iyo waxa weeye sixirka oo laga qaboojiyo oo waxa weeye laga jabiyo waxay u baahan yihiin tabarucaad oo waxa weeye ganacsatada ay wax ku celiyaan maanta ayaa waxa weeye ay u baahan yihiin adduunkana waxa weeye waa laga tegayaa oo waa ayaamo weeyaan ninki gabyaaga ahaa waa kii lahaa lixda nimay u foofdiyo nimaan layli raranaynin nin labaatan wiil iyo nimaan weli lamaanaanin kol haddaanu ninna laasanayn waxa u laacaaya maxaan kaga lugaayaa adduun lumaya weeyaan walaalayaal adduunkan waxa weeye ganacsatay waa laga tegayaa waxa weeye qeydka cad baa laga xidhanayaa oo waxa weeye iilka yar madow baa la isdhigayaa maanta ummadaasi waxa weeye gurmad lixaadlabay waxa weeye u baahan tahay oo waxa weeye maaragtay tuso ay taabsiya oo waxa weeye calaacal qura uma baahna ummadu maanta waxqabad bay u baahan tahay in waxa weeye wax lagu celiyo oo ganacsato walaaba waxa weeye uu jeebkiisa iyo khasnadiisa maanta uu furo ummada u furo ayaa waxa weeye maaragtay in walaalayaal u baahannahay wa aakhiru dacwaana alxamdulilahi rabbil caalamiin wa sallallahu wasallam ala nabiyina maxamed cabdillaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland